qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Oodweyne ayaa waxay shaaciyeen inay iskaga baxeen xisbiga muxaafidka ee kulmiye, isla markaasina ay ku biireen xisbiga mucaaridka ee wadani. Xildhibaanadan oo kala ah xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur Dhirqeeye, xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Fartaag, iyo xildhibaan Cambar Rowshe. Waxaan rabaa maanta ku cadeynaynaa inaanu ka soo baxnay xisbigii kulmiye oo aanu u soo wareegnay xisbigii wadani. Sababaha aanu uga soo baxnayna waxaa ka mid ah, annagoo dib ka faahfaahin doona, waxaa ka mid ah madashii habeenkii dhaweyto doodda ay ka soconaysay Muuse Biixi markii heesta calanka loo kacay salaanti gacantiiba uu digtoonin buu galo madashii musharaxiinta kale lama mid ahayn. Taa lafteedu qiimeynteeda aan ku qiimeynay Muuse inuu digtoorin ku jiro oo hadhowna uu caalamka wax nooga doonin waanu ku qiimeynay. Su'aalihii la su'aalayay ee siyaasadda dhaqan dhaqaale ku saabsanaa iyo siyaasadda arrimaha dibadda Muuse wuu ku fashilmay. Sidaa darteed Cabdiraxmaan baa ugu hal cadaa oo ugu su'aala wacnaa Cabdiraxmaan waxa ku fadhinaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii tobnaad, waxaanu halkan ku shaacay inaanu ku cadeynaynaa annagoo saddex xildhibaan oo ka tirsanaa xisbiga kulmiye muddo dheer lala soo shaqaynayay siyaasadda xisbigaana taabacsanaa aanu ahayn, waxaanu maanta go'aansanay inaanu u cadeyno bulshada Soomaaliland, gaar ahaan shacabka reer Oodweyne ee na soo doortay, in aan iska casilay xilkii aanu ka haynay iyo xubinnimadii aanu ka ahayn xisbiga kulmiye, oo aanu uga baxnay xisbiga kulmiye uguna biirnay xisbiga la yidhaahdo Wadani. Asbaabo fara badan, siyaasad murugsan oo bilaa itijaah, oo aan kursiga ku hormooyaay macno kale iyo xiriir kale lahayn, waa asbaabta koowaad. Asbaabta labaad waxa weeyaan ummaddii jamhuuriyadda Soomaaliland midnimay samaysay, midnimay muujisay, xusbi bay isugu tagtay. Inaanu midnimada dhaawacno waxay noqonaysaa arrin foolxumaan. Xubno golaha deegaanka degmada Oodweyne kala mid ahayn xisbiga xaakimka kulmiye muddo ilaa afsanaa imika, waxaanu halkan ka cadeynayaa inaanu xubinnimadii xisbiga iyo taageeradii iyo xubigaanu hanay intaba inaanu ka digafogolay oo aanu u digafogolay xisbiga la yidhaah Wadan. Waxaa intaa ay raaca oo sababay haddii aanu nahay xildhibaanada annagaan iskale bay eegin, waxaanu u aragnay xisbigii waxaan bulshada u danahayn xiriir la'aan, xurmo la'aan. Sidaa maadaama hamitaa ka weyn anigoona filagaanta kale geysanay, waxaanu maanta oo bishu tahay 12-kii bishii tobnaad si buuxda ugu wareegay ugula digarogalnay xisbiga Wadan. Xildhibaanadani maanta ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka mid ah xildhibaanadii ugu codadka badnaa degmada Oodweyne. Sabaad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.